munaasabad lagu daahfurayay banaadir mall oo ah suuq cusub oo laga hirgeliyay inta u dhaxaysa lambar 4 iyo 8 iska soo beeyay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha mallkaasi. Banaadir mall ayaa loo dhisay hannaan casri ah oo la mid ah moolasha ka jira dalalka caalamka ee horumaray. Ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgelisay suuqan ayaa sheegay inay ugu talagaleen in banaadir mall bulshada Soomaaliyeed ay uga maaranto in dalal shisheeye ay ka doontaan adeegyada ay u baahan yihiin, kaas oo hadda ay ka heli karaan gudaha banaadir mall. Bashiir oo ka mid ah maamulka banaadir mall ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sharaxay ujeedada ay u fureen xilligan suuqan cusub ee banaadir mall. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad nagala soo qayb gashay media ahaan furitaanka moolkan banaadir mall, oo sidaad aragtaan ah mool loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed ayna ka heli karaan ganacsi aad u fara badan oo kala duwan. Moolkan muhiimadda loo aasaasay waxay tahay in looga maarmo alaabooyinkii, dharkii, maacuuntii iyo waxyaabaha kala dhisan ee dibadda laga soo gadan jiray ee Soomaalida ku ahaa inay meel fog ka raadiyaan. Sida aad aragtaan, moolkan oo muddo 4 sannadood iyo bar la dhisayay waxa uu kaafin doonaa bulshada deggan Soomaaliya oo dhan, khaasatan magaaladan Muqdisho. Waxaan kaloo dadweynaha ugu bishaaraynaynaa inay ka heli doonaan waxyaabo badan oo hore aan looga helin waddanka, lagana keenay waddanka dibaddiisa, iyagoo ay weliba ku heli doonaan qiimo aad iyo aad iyo aad iyo u jaban. Maxamuud Cabdikariin Gabayle, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa tilmaamay in moolkan uu yahay mid ka mid ah kobaca ganacsi ee ay samaynayso magaalada Muqdisho. Intaas ka baad waxaan rabaa marka u horeysa inaan marka labaad inaan idhaahdo hambalyo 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 banaadir mall. Banaadir mall waa ganacsi cusub oo magaalada Muqdisho ku soo siyaaday, oo runtii aad u jeedaan inuu yahay mall casri ah oo sida haddaba laga dhawaajiyey 10 dukaan oo franchise ah oo ganacsi la soo minguuriyey oo aan dibadda loo dooranaynin, oo halkan alaabta taalla aad toos ku helayso marka aad magaca brandnamekaas hadda aad aragto, iyadoo quality-geed iyo nooceedi leh oo maacuunteeda iyo gurka gurihii maaratay kijinadii iyo alaabtii iyo wixii la sameyn lahay oo dhan wax walba ee meesha aad ka heli karto. Waxaan leeyahay saaxiibadeen barnaamijkan iyo dukaamankan noo soo minguuriyey, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Wasiirka Dowladda Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Shukri Maxamuud oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa sheegtay in moolashan ay qayb ka qaadanayaan dib u dhiska dalka, isla markaana waxay u mahadcelisay ganacsatadii suuqan furatay. In aan dhiiri gelino oo aan ku farxno inteena dibadaha soo aragtay in suuqyadii Yurub iyo kuwii Kenya iyo kuwii Dubai kuwa u dhigma dalkeena laga furo, waxay tahay guul, waxay tahay dhiiri gelin, waxay u tahay businesska Soomaaliyeed, waxay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay u tahay cid walba oo maxay ahayday danaynaysa horumarka dalkan inuu meeshaan gaaro waa farxad. Waxaan maqlay haddaan tuurka samayn doonaa, laakiin 7 dukaan oo 7 turki ku yaalaan oo loo dukaamaysi tebi jiray in 7 halkaa la keenay oo kala duwan, kii alaabta, kii dharka, kii go'yaasha, kii ma garanaysaa wax walba oo guri oo la isticmaalo oo reer iyo guri iyo dadba u baahan yihiin, kii kabaha kulli in la keenay. Waa guul hal meel in la isugu keeno. Sadaad Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.